ciidanka eritreanka ee dagaalamaya EPLF u dagaalamaya 100 kun oo ciidan ba oo dagaalayaan ba ku jirtay furunta 100 ka kun waxaa ka mid ahaa 30 kun oo gabdha ah dagaal ba labada jabhadood dhaxmaray dagaalka gudaha waxa laga qataa karoonaaday oo lagu jabiyay ELF ELF saaxada laga saaray marka iyadoo lagu urinayay inay maaragtay islaam tahay waxa marka niman waxa loo adeegsay muslimiinta dhaxda laftooda dhalinyarada ahayd waxa la bal wareeyay oo meesha ka dhacay inaan diin lagu dagaalamin ee qoomiyad lagu dagaalamo marka afwaarqi oo xogeyaha guuday jabhadu asaga ahaa marka ramadaan maxamed nuurna wuxuu ahaa gudoomiyaha jabhada marka dhalinyaro badan 1500 oo dhalinyaro ah ayaa hal maalin waxay ka goosteen ELF oo u galeen EBLF kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet taawadeel ku soo dhawaada qayb kale ka mid ah barnaamijkani waa joog waxaan maanta hadra inoo wadaa macallin iyo soo kale abwaan taariikhiyan qoraa ustaad maxamed cabdiqaadir istanza dhowr jeer hore barnaamijkan ku soo aragnay oo isagoo inoo waramaya waxaan maanta uga martinahay hadara inoo noogu rabo taariikhda Soomaalida bal weyn kor weyn uga yara kacaynaayo inaynu local labada yaradeyno oo inoo hareeraheena darafyada ballaadhinayn u kacaynaa taariikhda geeska Afrikaano insha Allah taxaniil ka bilaabayna marka waxaan ka dhigi doonaa taxaniil horeeyay ee ustaad waxa kaga mahad celinaya inaad isna naga aqbashay waxaan bilaabayna taariikhdii Eritrea ama oo jabhadihii ka dagaalamay iyo gumaysigii iyo arrimahaas waxaa inoo soo eegay oo inoo daadihinaya kuwa geeska oo dhan macallin sare ustaad maxamed cabdiqaadir istanza soo dhowo macallin oo ku mahad celinayna inaad markasta sidaad ajiibida iyo soo dhoweynta iyo weliba beekhaaminta waqtiga intaba aad baan kaaga mahad celinayna soo dhowo ustaad aad baad u mahadsantahay ustaad naasir adiga iyo bahda tv-ga codka bariga afrika waa idinka mahad celinaya mar kale iyo mar kale inaan dib u kulanay marka insha allahu wixii ilaahay naga garatsiiyey ayaanu ka qaadaa dhigi doonaa arrimaha eritrea maanta maadaama taariikhda geeska afrika aad ku takhasustay weliba taariikhda iyo siyaasadda isku dhafan geeska afrikana aad weliba si fiican aad u daraasayso oo aad waqti geliso bal waddankan eritrea bal nooga warbixi naasir horta taariikhda takhasuskayga ma aha marka koowaad laakiin majaalka taariikhda waan xiiseeyaa si gaar ah shaqsiga baan u xiiseeyaa waxaa la yiraahdaa waxaad u baahan tahay tagtadu waxay ku bartaa timaadada iyo taaganta intaba in wax lagaga eego marka dalka Eritrea waa dal yar oo aan aad u weyneyn dhanka waqooyi iyo galbeed dalka Suudaan buu kala leeyahay xuduud xad kala leeyahay dhanka koonfureedna wuxuu xad kale leeyahay dalka Ethiopia oo ka go'ay dhanka koonfur bari wuxuu xad kale leeyahay dalka Djibouti oo jaar uu kale yahay marka dalkan waa dal yar oo aan badnayn dadkiisa ma badno marka la fiiriyo dee masaxada oo ku fadhiyo dadkiisa aad uma badno masaax ahaanata badka uu ku fadhiyo waa 104 kun oo kilomitir oo isku wareeg ah ayuu ku fadhiyaa Eritrea ku fadhidaa bad ahaan magacan Eritreana wuxuu ka yimid Eritrean Sea oo geeskan dheer maadaama uu xeeb dheer oo ilaa 1000 kilomitir ah ayuu la wadaagaa dalalka jaarka ah uu jaarka leeyahay badda ay wadaagaan badda cas marka dalka yar haddana waxa weeyo taariikhdiisa markaad fiiriso dib u eegto markii gumaysayaashii reer Yurub ay qaybsadeen Afrika qayb ahaan dalka wuxuu ku dhacay gacanta Talyaaniga kadibna muddo Talyaaniga markuu haystay waa kii dagaal dhacay dib Ingiriiska u wada qabsaday
إلى إثيوبيا بالخام بن إنجليز كو ماركت دم بسكوفي دي جيس كان إلى عدد ده كونفر ن ن ن دولة ديجان كلو كان هذا لويا كان إلى إريتريا بالخام دم بكوفي ده ماركت إنجليز ككديب بعدنا تاليانيكا أيو ماركة لقى عندي سدب وصل نقطة تاليانيكا ماركة ماركي للسوق جاري الحدمات كي أيو إثيوبيا قرقرتهم كلها كلاي وماركة هراء إريتريا كو وكما ذهبنا أنا يعني إثيوبيا marka akhiran 1900 iyo 2006 ayaa si toos ah loogu wareejiyay dawladda Itoobiya marka ay noqotay qayb kamid ah Itoobiya oo talyaanigi gumeysiyaasha reer Yurub yasa ugu wareejiyay laakiin xilliga wixii loo soo gaaro waxa bilowmay jabhada Eritrean ah oo iska caabin ah oo dagaalamay qiyaastina waxay soo bilowdeen 1900 iyo 1910kii markii la soo gaaray dhaqdhaqaaq waxay dareemayeen in dalkan wax laga bedeli doono marka heshiisyada ay waxa ay la socdeen waxana bilaabay inta badan dhalinyaro Eritrean ah oo dalka Masar ku noola ya dhaqdhaqaaq bilaabay marka dalka taariikhdiisa aynkaas weeyaan okay mar hadduu gumaystay talyaan هذا هدية هم بحيو دي وكان سيي إثيوبيا أو يدري ولفت جد جوستو مدة هيستي بل أرنتها كور أرنتها سمر كده عادي ده كريت إريتري وين تقال لهم وحاب لو مي جب هذه إريتري وهري جب هذا هان أنت هذا بدن اللي يرى مسلمين أه وإريتري أنا حاب الله بي حامد إدريس أواتي نك الأورنجري ayoo aaniga ugu horeeyay xabad ku rido waan ninka hadda loo yaqaan astaanta halganka Eritrea oo markii dambe uu dhintay waxaan maleynaa 62 ahayd muhubo laakiin dib aan u eegi doonaa yuu si bas uu dhintay oo lama dilin asoo laakiin jabhad ah oo dagaalamay ayuu dhintay waana dhalinyaradii ee dalalka maxaa dhigi jiray ee dalka Masar wax ku soo bartay xagga joogay asaga iyo rag kale oo rag maxaa la jiray Idris Maxamed Aadan inuu hawan u malaha hadii aan khaldin marka dagaaladii baa bilowday jabhadii la oran jiray marka hore dhaqdhaqaaqii muxuu ahaa waxa la oran jiray Eritrean Liberation Movement nimankii bilaabay bay ahaayeen kadibna magacaasi wuxuu isu bedelay ELF Eritrean Liberation Front Eritrean Liberation Front marka dhalinyarada muslimiinta ee baa hoggaamiyay dalal badan baa laga taageeray sida Suudaan oo kale sida Suuriya Liibiya Masar wadamo badan marka xogaa waxay ahaayeen niman u janjeera dhanka Carabta maadaama ay Carabta waxbarashadoodan u badnayd dalka Suudaan iyo Eritrea inaad ogtahay ma ogeey qabaail ay wadaagaan baa jiro oo bariga Suudaan hadda tagto gobolkan la yiraahdo Kasala hadii Kasala aad tagto qabaail waxa jira soo dhex galo waa qabaail Suudaan waxa degan Adrob la yiraahdo oo ama bani Aamir kan nimanka la yiraahdo oo kale xagga waxay iska soo dhexgalayaan marka Eritreanka iyo Suudaanta darisna way ka yihiin hata waxaa la sheegaa nimanka jabhada ee hore markay bilowmeen asalig ahaan inay kasala deganaayeen magaalada la yiraahdo oo meelihii ay dhaqdhaqaaqooda ugu horreeyay ka bilaabeen magaalada Kasala oo gobolka bariga Suudaan ah ayay ahaayeen Eritreanka dadad fiiriso aad tagto bur Suudaan magaalada la yiraahdo oo kale oo aan anigu martagay maadaama waxbarashadii dalka Suudaan aan ahaa waxaad ku arkaysaa qabaail badan oo Eritreanka iyo ay wadaagaan Suudaanta marka qabaaisha ayada ah ayaga ah ee soo dhaxgalay xiriir badan oo ka dhaxeeyay ayaa jiray marka niman Eritrean ee baa dhanka degan ee dhanka kalena degan ee dhanka Suudaan bay ka yihiin dhankana waxay ka yihiin Eritrean labada kaarba way haystaan marka waana qabaail isku mid ah oo waa sida dadka Soomaalida markii la qaybiyay oo Ingiriiska Itoobiya raaciyay maxaa la jiray Soomaali Galbeed sida ay dadkii Soomaaliyeed ehelnimadii iyo tolnimadii iyo walaalaba walaalo wax arkaysa labada dhanka la jooga Soomaa waas ama hal magaalada ba arkaysa oo Soomaalida ku arkaysa marka saas daraadeed marka Eritreanka saas kale ahaayeen oo kasalana waxa degan qabiil Suudaan oo Bani Aamir ah dhanka kale haddana waxa degan Bani Aamirki oo kamid ah Eritrean ee baadigan ay laftooda ku arkaysaa marka saasi u dagaalameen ayuna jabhada marka dhalinyarada muslimiinta ee baa bilaabay inay iska caabin bilaabaan
marka waxa la yiraahdaa heerar bay soo mareen oo hadda buugan aan gacanta ku hayo waxa la yiraahdaa dad arkayse ciwaankiisa journey from nakfa to nakfa back to square one oo 1976 ilaa 1979 ayaa buugan laga qoray oo uu ka hadlaya waxa qoray nin doktor oo la yiraahdo Tigase Fakado oo kamid ahaa wuxuu ahaa ragii jabhada aan ayadana ka hadli doono ninka soo inaana ka hor dhicin baan rabaa jabhadaasoo EPLF la yiraahdo Eritrean People's Liberation Front oo ka docfaruurantay Eritrean People's Eritrean Liberation Front marka jabhadii xoreynta Eritrea ayaa waxa ka dhax docfaruurantay oo ka bilaabatay mid kale ka dhax sameysatay marka mid kale waxa la oran jiray jabhada xoreynta dadka reer Eritrea halka tii hore ay ahayd jabhada xoreynta Eritrea marka garabkan hore ELF muslimiinta ku xoganaa oo niman waxa ahayn idijaa carbeed loo carabta ku xiran laakiin nimankan kale niman shucuuyiin ay ahaayeen oo afwaarqi ba kamid ah ragii hoggaankeeda kamid ahaa marka waxay ka marka waxay ahaayeen waxay ka hoos baxeen qoladan kale ka hoos baxeen marka hadii la fiiriyo hadii aad fiirisaa sida uu doktor Tigse Fakado buugiisan ku qoray marxalada dhowr ay buu qaybiyay halganka Eritrea inuu soo maray tusaale ahaan 2016 markii dalka lagu wareejiyay Ethiopia ilaa iyo 2017 marxalad bay ahayd wajibaad xulay waxay ku dagaalamaysay ku dhufo oo ka dhaqaaq ayaa lagu dagaalamayay waa ninka aan ku sheegayo xilliga uu dagaalka bilaabay bay ku xirmaysaa marxaladda labaad waxay ahayd 1974 ilaa iyo 1978 marxalad kale ayaa la galay oo Eritrean soo diyaariyeen inay dagaal qaadaan oo si xoogan u dagaalamaan marxalad kale ayaa jirtay oo ayadana ahayd 1979 ilaa iyo 1983 oo ay ahayd markaa inay weeraro culus Ethiopiana qaaday iyagana ay qaadeen sidoo kale marxaladii 1984 ilaa iyo 1990 oo dalka Eritrea uu ka go'ay dalka Ethiopia uu xoroobay oo jabhadaas ay xoreysay EPLF ayaa iyadana marxalad ahayd marka marxaladahaas kala duwan ayuu soo maray halkankooda Eritrea okay aan kugu celiyo lixdankii markii intii talyaanigu waa kii haystay talyaanigu sidee buu ugu gacan geliyay ama muxuu kaga bedeshay Ethiopia iyo horta waxaa la sheegaa taariikhyahanaduna ay sheegeen dadka reer Eritrean dad badan oo aan la sheekaystay Eritreanku inay uun Ethiopia oo maaragtay dee waxa Ethiopianku waa ogtahay oo waxa gacanta ku hayay kaniisada xoog badan baa meesha deganaa oo marka la yiraahdo waliba gaar ahaan amxaaradu marka malaha Talyaaniga waxa u muuqatay in la xoojiyo Ethiopianka dal kale aan laga garab furin Ethiopia ay noqoto dowlad xoogan oo masiixi ah oo degan dhulkaas sidoo kale in Ethiopianku ay helaan maxalli jiray dekad inay helaan oo dekadahan dee Eritrea waa dekaday leedahay marka waxaa la dhihi karaa maslaxadda maadaama dalkan Eritrea wadan yar yahay muslimiinta iyo masiixiyiintuna ay isla egyihiin ama almost muslimiinta badan baa marka qaar la yiraahdaa Eritreanku maxalli jiray Italiyaanku marka waxaan filayaa ama gumaysayaasha reer Yurub waxay u arkeen maslaxad ahaan dowladan Ethiopia dowlad xoogan ahayd oo muddo soo jirtay oo qadiimi ahayd in la taageero oo bad iyo dhul loo sameeyo marka hadiyad caynkaas oo kale ah maybe laga yaabaa inay jiraan masaalix kale oo inaga qarsoon oo meesha ku jira way dhex karayaan laakiin dadku markaad fiiriso iyo intaan Eritreanka taariikhda aan ka akhriyay sababta waxa la dhihi karaa hadda waxay taa la mid noqon karaysaa dalkan Soomaaliyeed ee Ethiopia uu Ingiriiska ku wareejiyay muxuu maslaxad oo ka lahaa waa meesha imaan karaysa marka waxaa jira Ingiriiska inaad ogtahay mugo dalal badan oo adduunka ah ayuu qabqabay oo dadyo badan buu kala qabqabay oo kala qaybiyay marka reer Yurub oo dhamaan ku wada socday oo waxay ahayd wixii laga soo bilaabay 1900 iyo 1800 iyo 1800-tankii shirkii Berlin Afrika lagu qaybsaday yaa sideedaba marka in dadka iyo dalalkan si loo awoodooda loo wiiqo
وحكى الله كرا أو مركات فيرسا إن دبتوين كأفريقيا إني سيجران غايب إنك ألفت هذا إن أو مركات فيرسا ده دجال ذي ولو السعودان هذا مركات أفريقيا فيرسا دبتوين كمان تلا عايجرو سامين تينغريس كوي جوكتها مركات غير يوروب كي كرا إسكول السعودان إن أفريقيا وضع قبسدين وده جميسين أما كلا قبسدين وحال لي كرا أرنتاسي غايبك آهين مركات إريتريا ساس اللوغوري جي أركتي ذي ذا مي بيقول جايبا إن سواء خلاه إن قاعد سوين جيران مركا ذلك هاسي مركا إثيوبيا ساس اللوغوري جي إثيوبيا أنا بطلع عن نقانين يقرشوا هابان إسلام يعني وإنجليز كنا دكتا يموجي وحجرة هات سيلا كوريدو إنه جرى أو مر إرتر إنجليز كسكديين إن سيلا كوبدشان هوت نكوبدشان مركا تاريخ خلوه تهذا يعني هنقول مركا عن كهذا لنا مرك ساسة حالة هذا. وياه ودك يا إرتريا وكان حدود بدن وين ليه؟ رول يرنويا. أرتب عليهم سقوم يد بكونول. ناسرو إرتريانكو أرتوا ضل ير حتى نقبل أي شيء سأد بأبديه. سجال قبيل بكونول. سجال قبيل أو كلا دوان أو كلا أفعى أو كلا عادة أي كونول. قبل أي شيء كونول إرتريا وحكم إذا عن فرتا. بلينك قليها ليراهدو، إن هيدراب قلده ليراهدو، كنامها نارا رشادة أو سودان الدجن صاحو ودن إن ما كل ليراهدو قبيلة تكرة يتكرينيا، دتكو إسكو خلدانو، تكرة يتكرينيا مرك الله، دتك قارب وحيوتها أفكي يو قبيلك لكن سدا معها، تكرة يتكرينيا والله بقبيل والله بضرب الدجن إرتريا. رشاد الله هذا نمانك عن كلها هاي بني عامر كأي سكودوي هنا السودان ويدقينهن مركا لكن بني عامر كسحوجن قبلهان ومدقنا إريتريا لكن قبل هذا سحوج السودان يكحوجينهن مركا ناس نمك سواش هذا نسوق هو بس قال كقبيل أو وين أي إريتريا دقن لقيا بينا كوير الكوزيو سجران أنا مركا وحن هذا سوبر النهي إريتريانكا أو أنلاش كيسي markii aan dalka suudaan joogay yaa waxa wada shaqeynay dhalinyaro badan oo eritreyaan ah oo xafiiska UN ka ka shaqeynay xilliga marka xafiisyada UNHCR ta iyo IOM tan ka wada shaqeynay waagaasan marka anoo markii horeba xiiseynay wadamada markii aan masterka diyaarinay xalinta iyo khilaafaadka iyo daraasadka nabad iyo horumarka wax soo saarka ahaa ayaan bilaabay inaan eritreyaan ka taariikhdooda dib u eego marka dhalinyaro badan baan iska baranay marka dhalinyaro badan oo saaha ama kunama ama tigray ama tigray ama tigrinya ama maxalli jiray rashada qaar badan baan iska baranay oo inaad ogtahay moogiye rashadada waxa la yiraahdaa suudaan markii la joogo waxa lagu qiyaasaa qabiilkaasi rashadada inay yihiin qabiil kasoo jeeda Saudi Arabia oo Carab ah oo bahalkii hawda looran jiray hawda jmiyo ahaa awrta la saari jiray gabdhaha oo afkay duubtaan ee bariga suudaan way degan yihiin marka rashaadadaas waa qabaail arbeed usul carabiye wey laakiin hadana eritrea degan yihiin aan farta waad aragtay sidoo kale jibuuti way degan yihiin ethiopia degan yihiin eritrean way degan yihiin oo hajir wax la yiraahdo musallas al anfar ama anfar triangle oo markii suudaan aan joogna leeyarada anfartan ku arki jiray ee inuu jiray iska warhayn ومحيلا حركة سادة ينن عنفرة أو إريتريانة ينن عنفرة أو جيبوتيانة ينن عنفرة أو إثيوبيانة أو هذان المعذرة والله جاب مني أبوه والله بعد ما هو استحس سوبي مادن مركا إنك الكلمة مركا قومي هذا بدن وصاع هو صوم على سيدا دخلاء أي يكون الجيس أفريقيا صح إنسان سوبي مركا إيه هل كا إريتريا إيه هل إريتريا مركا تشوفنا تجري إيه دتكو way ku yara dawxan halka marka tigreega Ethiopia degan iyo tigreega diin Eritrea degan ma isku hal qoys ba waa arinta dadka yara fahansan niyo waxa la yiraahdaa een way isu dhow yihiin dhalinyaro badan Eritrea oo arintan wax ka weydiye lafteeda qaar waxa ku oranayaan waxba naga ma dhaxay oo marka de aniga Suudaan joogay Eritrea iyo Ethiopia aad bay isugu xumaayeen saadraad ninka eritreyaanka in la yiraahdo nin ethiopian ah ehelteen wax sahlan ma aheyn aad bay u jirnaa jireen oo way dibsanayeen marka laga yaabo inay de ogaal arintaas dhibaato ah duruufaha jira ay eegayo
إني إيه هاي مرن هبابية ومعقول مركا لكن وارين بارتان أباهم ولكن على الأقل ونسكو دوي هبان قبا لكن وان هبين دونا ديبان بارتان وسامين دونا مركا لكن تين هان يو ويسكو موقع لقين سيدا دو بدد كدقان نمانك اللي يرى أم حارضة يتكريغا يتكريغا كالي إتو إرتريا ديقان مركا قومي ذهن آت فيرسو كل ويسو إجيين معال صومالي ذو ويسو إجيين inka soo soomaalida yaan farti aad isugu sii eegiyeen ama sida oromada oo kale oo nimanka kushetiga aan isla nahay de oromada kale way nooga dhaw yihiin qoomiyadaha kale oo geeska afrika ku nool marka hadana marka laga reebo qabaail carabiya oo asalkooda carabta kasoo jeeda sida darashadada oo kale eritreyaanku isu eegiyeen marka laga reebo saaxo nimanka la yiraa ama kunaamada kunaamadu waa niman waxay u eegiyeen intan anigu ka arkay galbeedka suudaan ee gobolka darfur la yiraahdo niman dego oo darfuriinta ah yey aad isugu eegiyeen sida maxuu aha qabaaisha ka soo jeeda asalkooda chat oo kala qabaail suudaani oo waxa jira suudaana degan chatna degan marka qabaaishaas ayada ee darfuriinta la isku yiraahdo markaad fiiriso waxaad arkaysaa iyo kunaamada ama saaxooga nimanka la yiraahdo eritreya degan way isu eegiyeen oo way ka mid madow yihiin oo ka mid abduwan yihiin eritreyaanka kale laakiin inta kale eritreyaanka ah aad bay isu eegiyeen marka laga reebo kuwa usul carabiya ka soo jeedo aad ka dareemeyso malaamixdooda markaad fiirisiyo muuqaalkooda iyo dhaqankooda iyo carabnimo ka dareemeyso way ka duwan yihiin marka laakiin intooda kale hadda kuwa aad ii sheegtay itoobiya degan iyo kuwan kale aad bay isugu eegiyeen markaad fiiriso muuqaal ahaan deegaankuna malaa wuu xukumayaa oo deegaan han miskaadhan horta haa deegaan ahaan dee waa daris daris weeyaan oo hadda markaad fiiriso hadda ninka cadaanka ah hadduu maanta adiga ku arka naasir ah iyo ninka itoobiyaanka ah ilaa uu ku weydiiyey jinsiyadaada aada idinma kala garan karay marka macal soomaalida marka la fiiriya waxaa soo oranaysaa way isu egyihiino way isu dhow yihiin baad oranaysaa marka qaar marka saas weeyaan naasir ta qabiiladiina weli ku jiraaye okay baldiimahooda iminka sagaalkan qabiila meesha jooga siday maxay kala haystaan islaamkii iyo kristankii iyo baldiimihii niyahow sagaalka qabiil barto muslimiin waa laga helayaa sagaalka qabiil muslimiin way leeyihiin laakiin waxaa jira qowmiyado sidoodaba marka hore carab aha jaziira carabiya ka yimid sida nimanka rashaadada la yiraahdo rashaadada waxaan u malaynayaa inaan baaritaan de mase ma hadda ma oran kara malaha masiixi laakiin muslimiin wey asliyan laakiin qowmiyada waxaa jira sida tigreega iyo tigrinyaga iyo ay ku badan yihiin masiixiyiintu ay ku badan yihiin nisbada masiixiyiinta iyo muslimiinta marka la fiiriyo isbarbardhigana maba kala badnaa la yiraahdaa ee way isu dhow yihiin oo waxaad ka dareemi karaysaa halganka eritreya ee xilligaa dheer soo bilowday muddo dheer muslimiinta hogaaminayay oo dhalinyarada dagaalamayay waxay u badnaayeen dhalinyarada wadamada carabta wax kusoo bartay suudaan oo kale buug kale jiro oo aan eritrey ka akhriyay oo uu qoray nin la yiraahdo alam sega tasfai alam sega tasfai buuggiisa waxaa la yiraahda 2 weeks in the trenches labadii asbuuc ee faceka ku jiray baa la yiraahdaa nin baa jira dhalinyaro aad ugu ammaanaya buuggaas oo dagaalada ugu badnaa ragga hogaamiye ahaa waxaa la yiraahdaa cali ibraahim dalka suudaan buu jaamacad kaga soo baxay marka waxaad dareemaysaa intii aanay soo bixin nimankan dambe e p l f to ay la wareegin awoodda dalka waan ka hadli doonaa intii ka horreeyey muslimiinta ayaa dalka u dagaalamay oo in badan soo waday xataa doctoorkii ugu horreeyey ee eritreyana ee dagaalka lagu dilo doctor yaxya la oran jiray oo nin muslim ee buu ahaa marka waxaa taa dareemaysaa muslimiintu awood xoogan bay eritrey ku lahaayeen laakiin intii hadda eritreya ay dowlad noqotay waxaad moodaa inay awoodda muslimiinta aada isu dhintay oo hoos u socotay oo maybe siyaasad uun ay ku timid waxaa kaloo aad dareemaysaa muslimiinta wadamo badan oo dariska ah waxaa jira iyaga laftooda awoodda muslimiinta inay weeqantay qayb ka qaatay reer eritreya haddii tusaale aan soo qaato anigu waxaan xusuustaa mar aan xafiiska un ka shaqaynayay khartuum suudaan aan joogay xilligan wax ku baranayay waxaa jiray xafiis jabhad muslimiinta eritrey ay lahaayeen oo dowladda suudaan marti u ahayd oo deganeed baa jirtay marka dambena dowladda eritreya iyo suudaan waxay ku heshiiyeen oo heshiis ku galeen
جبهة داسين الباب ذا الله صلى الله مركا علماء وين يدان يرى بضان با هقامينيسي جبهة دا لفتي هذا مركا وحان قرانا يلابانين او نين الأورنجري محمد نور نين الأورنجري أحمد شاعر وقبياء هاي رتريانها يا مالنت أنا حفيز كي جوا ايقو بوليس كي سودان اي باعسان ايان يو انكو اصوى داتين مركا لان يلاب حان رأيين سحفيين بي اهين وحكا شقينين حفيز كي ورفاه فنتا اي جبهة دا رتري وامر لو مركا نكو شيئ maybe inay had baan ma laba kun iyo 1900 meelahaas marka dawladda suudaan ba maalinta waxay qabanaysay ee jabhadii eritrea ee eritreanka ay ka dagaalamay la dagaalamay afwaarq leftis ku kacsana yaa la qabanayo suudaan ay dhiibaysay marka waxa laga yaa marka eritreanku maadaama ay ahaayeen dawlad ay noqdeen waxa awooda qabsaday masiixiyiintii iyo niman kale oo shuuciin u badnaa oo jabhadan shuuciin bay ahayn marka saada raad adii markay meelo badan laga fiiriyo luqada carabiga oo markii hore sanadadii hore eritrea aad u fidaysay hata aad bay gabaabsi u noqotay oo hoos u dhacba ku yimid inkastoo eritrea wali ay ka jiraan dad badan iyo warbaahin waxaan maleynayaa hata ku baxda afka carabiga inay leeyihiin laakiin haddana awoodii muslimiinta reer eritrea xagga siyaasiga iyo hoggaaminta ahayd aad bay hoos ugu socotay way isdhintay صاب إكو إماتة بحكو إماتة. ستي حجانكي أي هي مسلمين تبتدى داري يقول بس تقال كنا بلعبين. أو نشجعنا قال ده دكتور راح إني كوين. ستي لو جلوري ما دقالي وين ما عد دقال انتي وين ما إيه يقلب تقول دي با إسقاب صدق خلاف صوك هل نحكي لي ستي وين اللي تشبه دوارنا قالنا يو حجانكي إلا لوري جا. ني ورتا ناصر وحاجرة جبهدي هراء إن كسر شكينا ELF Eritrean Liberation Front مسلمين تبغى يكحو جناين هو جان كأي جاهيب هو جاميني مركب على شجع نك هل جان كأستانتيس أها أواته الأورنجري حامد إدريس أواته مركو جيريودي إن ماشو كبحي نمان كلا حجر جبهدي هو جاميني كدي وحجري إن شو يدا حو جيستي markii awoodi shucuyada ay xogaysayso 70 iyo dhowrkii waxa isku dhacba bilowmay dagaal ka dhaxay labada jabhadood loolan gudaha dhacay loolanka gudaha markii wuxuu u dhaxeeyay EPLF oo Eritrean People's Liberation Front oo Ramadaan Maxamed Nuur oo markaa madaxweyne ka ahaa gudoomiyaha hoggaaminta oo asiga laftiisa san magaciis ka dareemay inuu nin muslim ahaa laga yaaba ما أورن كرا مسلم بواه أي مسيح ما كان عدين كرا لكن ده مركز في رسالة رمضان محمد النور ومقع مسلمة أصدح مقع مسلم بليه مركز رمضان محمد النور جبهة دان كلا أيو وحكب حي وحو هجرب كي كجو أي ELF مركز السياسة فوارقي يا السجا أي صاحب النقض ويسكوب بيرين خرج بدن وكلا كسب حي وحد عادي مركز إن لوجن جير صدي حقا horo socod ay noqotay jabhadii dambe labada jabhadood kadibne waxaan maleynayaa 1981 markii la gaaray dagaal ba labada jabhadood dhaxmaray dagaalka gudaha waxa laga qataa koronaaday oo lagu jabiyay ELF ELF saaxada laga saaray marka iyadoo lagu urinayay inay ma aragtay islaam tahay waxa marka niman waxa loo adeegsay muslimiinta dhaxdooda laftooda dhalinyarada ahayd waxa la bal wareeyay oo meesha ka dhacay inaan diin lagu dagaalamin ee qoomiyad lagu dagaalamo marka afwaarqi oo xogeyaha guud ee jabhada asaga ah marka maxamed Ramadaan Maxamed Nuurna wuxuu ah gudoomiyaha jabhada marka dhalinyaro badan 1500 oo dhalinyaro ah ayaa hal maalin waxay ka goosteen ELF oo u galeen EPLF marka kaadir marka waxay noqotay EPLF waxay kaga guuleysatay waxay dejisay caafimaadka kor u qaaday EPLF ma lahayn caafimaad degan ma lahayn marka EPLF tu waxay ku guuleysteen inay wax barasho sameeyaan oo xafiis wax barasho hawl galiyeen sidoo kale wargeys bay hawl galiyeen sidoo kale waxay hawl galiyeen ciidanka bay dhiseen oo ELF tu gabdhaha janis ma siin jirin EPLF tu gabdhaha bay tababar siiyeen ama muslimiin ha noqdaan ama laadiin ha noqdaan ama masiixiin ha noqdaan marka ELF tu marka waxay gaarsay EPLF tu waxay gaarsiisay gabdhaha nisbadooda inay aad u kacdo taliyaal noqdaan taliyaal urur ay noqdaan unug ay hoggaamiyaan brigade inay noqdaan marka dambe inay hoggaamiyaan maxaa la jira guutooyin ay gaareen waxa la yiraahdaa markii dalka ay xoreynayeen ciidanka Eritreanka ee dagaalamay EPLF dagaalamay
بقول كن أعيدا نبا أدقال يهان با كجرتي فرنت بقول كا كن وحا كم إذا ها صدون كن أقبلا